madaxda sare ee ururka siyaasadeedka gurmad ayaa habeenkii xalay ee xaflad casho sharafeed oo hotel khamadi magaalada burca ayay igu sameeyeen dhalinyarada iyo haweenka gobolka togdheer iyo weliba taageerayaasha urur siyaasadeedka gurmad. munaasabaddan ballaadhan ee lagu qabtay hotel khamadi magaalada burca ayaa ahayd munaasabad ay si ballaadhan uga soo qayb galeen dhammaanba dhalinyarada haweenka urur siyaasadeedka gurmad ee gobolka togdheer. munaasabaddan ballaadhan ee habeenkii xalay ahaa kulmisay madaxda urur siyaasadeedka gurmad haweenka iyo dhalinyarada gobolka togdheer ayaa ugu horeynba waxaa ka hadlay xogayaha urur siyaasadeedka gurmad mudane axmed baarood ciga. waxaanu faahfaahin ka bixiyey ujeeddada ay caawa kulankani ugu qabteen dhalinyarada iyo haweenka gobolka togdheer. waxaanu sheegay xogayaha guud ee urur siyaasadeedka gurmad inuu kulankani uu yahay mid ay isku xog wareysanayaan madaxda ururka gurmad, dhalinyarada iyo haweenka urur siyaasadeedka gurmad ee gobolka togdheer. guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka gurmad mudane muuse carab dugsiyo oo isna ka hadlay kulankani ayaa sheegay in dhalinyarada iyo haweenka gobolka togdheer uu ku ammaanayo soo dhoweynta fiican ay u sameeyeen wafdigan ballaaran ee ka socda urur siyaasadeedka gurmad. wuxuuna sheegay guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka gurmad muuse carab dugsiye inaanay marnaba ilaawi doonin soo dhoweyntii fiicneed ee ay u sameeyeen dhalinyarada iyo haweenka gobolka togdheer urur siyaasadeedka gurmad. guddoomiyaha urur siyaasadeedka gurmad mudane nuur faarax xirsi oo isna ka hadlay kulankan ballaaran ay isugu yimaadeen madaxda urur siyaasadeedka gurmad, dhalinyarada iyo haweenka ee ururka gurmad ee gobolka togdheer. wuxuuna guddoomiyaha ururkaasi gurmad mudane nuur faarax xirsi uu sheegay inuu si weyn u soo dhoweynayo haweenka iyo dhalinyarada gobolka togdheer sidan fiican ay uga soo qayb galeen kulankan casho sharafka ah ay sameeyeen madaxda urur siyaasadeedka gurmad. guddoomiyaha urur siyaasadeedka gurmad mudane nuur faarax xirsi isagoo ka hadlaya kulankaasi waxa hadaladiisii ka mid ahaa: dhalinyaradu rag iyo dumarba ummaddeenna waxay kaga jirtay kaalin lafdhabar bay kaga jirtay. waxaan doonayaa rag iyo dumarba maanta inaan dareensiiyo mas-uuliyadda weyn ee dhalinyarada waddanka ka saaran. waxaa loo baahan yahay inay waqtigooda u huraan oo maskaxdooda u huraan oo aqoontooda u huraan sidii ay waddankooda uga qaadi lahaayeen meesha uu yaallo oo ay ku qaadi lahaayeen meel dhaanta haddii la ka dhigo tago. waxaan leeyahay maanta siyaasadda cusub ee Soomaaliland ka bilaabantay waa inay ku bilaabanto dardar cusub iyo is-xilqaan cusub iyo mas-uuliyad dheeraada oo ay dhalinyaradu dusha u ritaan oo ay qaataan, taasoo ah inay maanta isu diyaariyaan hoggaanka waddankooda inay noqdaan dadka silabka ama hoggaanka waa inay noqdaan. ballaaran ay isugu yimaadeen haweenka dhalinyarada madaxda sare urur siyaasadeedka gurmad ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay haween iyo dhalinyaro, waxaanay dhammaantood sheegeen inay hiil iyo hoogba la garab istaagi doonaan madaxda urur siyaasadeedka gurmad waqtiga ololaha doorashada. si kastaba haatee, madaxda urur siyaasadeedka gurmad ayaa muddooyinka u dambeeyeyba degmooyinka iyo gobollada dalkani Soomaaliland ayaa waxay ka qabanayeen kulamo noocan oo kale ah, iyagoo halkaasi kulamo noocan oo kale ah la qaadanaya dhalinyarada iyo haweenka gobollada dalkani Soomaaliland si ay uga qayb qaataan waqtiga ololaha doorashada. Maxamed Ibraahin Xasan, Maxamed, British Telefishka Caalamiga.